munaasabadani guddiga farsamadu uu sameeyay odayaasha dhaqanka ee saxayaasha ay soo xulayay xildhibaanada baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaana odayaasha lagu wargeliyay in waqti aysan u haysan inay hadda kadib uu ka sii dhumo dadweynaha reer Galmudug loona baahan yahay waqtiga jadwalka ee la siiyay guddiguna ay soo saareen inay ku soo saaraan xildhibaanada si tilaabooyinka hore loogu socdo waxaana wasiirka arrimaha gudaha oo ka qayb galay munaasabada soo dhaweynta lagu sameeyay odayaasha la xareeyay ee saxayaasha Galmudug oo sheegay in dawladda federaalka ay Soomaaliya waqti badan ay gelisay deegaanada Galmudug si loo helo maamul mid oo tayeysan gooreyntii goobta waxa ka hadlay Xuseen Cabdulle oo kamid ah guddiga dhismaha dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaana waxa la isugu yeeray waxay ahayd odayaasha halkan caawana la fadhiya oo ka kooban dhowr iyo 40 oday intoodii badan cawalka ay nala joogan si talaabihi la soo qaaday madaxdii qaranku halkan soo gaarsiisay hore u sii qaadaan markan wakaalintoodii waxa laga fadhiyaa waxay tahay waa daawan doona meesha ay gaarsiiyaan intaas kadib gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo dhismaha dawlad goboleedka Galmudug Cabdinaasir Geel Cilmi ayaa isna munaasabada soo dhaweynta ka hadlay sida aad socotaan ma sahlana in maamul cusub ama mid dib loo yeeleeyo la dhiso gaar ahaan hadduu reer mudug ka dhaxeeya ama ku sii jirto tan ugu muhiimsan oo annaga guddiga nooca guddi ahaan waxa waaye in aan ka shaqeyno oo aan hubino oo aan xaqiijino odayaashii Galmudug oo aan base ka dhiganay oo wasaaraddu base soo dhigatay calaado liiskii ahaa waxaana hawsha la wareegi doona markaan anagu baarlamaankaas keeno odayaasha soo waxaan bixino odayaasha khilaaf ka dhashay aan xalino baarlamaanka ay keenaan khilaaf ka dhashay aan xalino waxaan ku wareejin doonaa markaas oo baarlamaan Galmudug la helo cidii kale guddoonka doorashadiisii iyo odayga marka ugu weyn inuu shir gudoomiye iyo madaxweynaha doorashadiisii hawshaas anaga meeshaas markii aan liiska baarlamaanka keeno ayaan uga haraynaa hadduu alla idmo wasiirka arrimaha gudaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ugu dambeyntii goobta ka hadlaya sheegay in muddo dheer la joogay deegaanada Galmudug loona baahan yahay inaan waqti dambe sii dhumin processkan hanaankan hadda noo bilowday oo aan rajeynayno muddada gudoomiyaha iyo guddigu jadwalkeeda soo gudbiyeen inay noogu dhamaado waxaan is leeyahay xoogaa yara hadda aan soo gudubnay wasaaraddu waxay magacaawday guddiga waxaa loogu talagalay inuu qabto hawsha maamul dhisidda oo dhan oo Galmudug oo ka bilaabanaysa in la xaqiijiyo la ansixiyo odayaasha dhaqanka talaabo khilaaf xalinaha ku dhex jirta meeshaas odayaashu ay waqti kooban inta qaataan ilaahay anoo ka rajaynayo jadwalka hadda sida loo sheegay gudaheeda inay noqoto inay la yimaadaan xildhibaanadoodii haddana wixii isjijiidahoo ka soo baxa khilaaf xalin kale loo celiyo 89 xildhibaan oo Galmudug ay saas noogu soo xaroodaan processkaas meeshaas wixii ka dambeeya guddiga farsamada ama guddiga maamul dhisidda hawshoodu waxna la ka tirsado 89 ma yihiin iyagaa la wareegaya hawsha marka iyagaa la dhaarinaa iyagaa guddoomiye ku meel gaara dooranaa guddi doorashay samaysanayaan guddigaas doorasho guddoonkii baarlamaanka ayuu dooran doonaa guddoomiyihii iyo labadiisii ku xigeen guddoomiyaha iyo labada ku xigeen oo la doortay hadday u gartaan guddigii iyaga soo doortay inuu ku filan yahay hawsha inta dhiman ayagaa dhihi doona hawsha noo wada hadday doonaanna iyagaa bedeli doona kii hore iyo mid cusub mid la sameeyaba madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudugaad ay dooran doonaan guddigaas barnaamijkuna halkaas ku soo gabagaboobi doona dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoogga saarta sidii maamul mid tayeysan oo ay ku midaysan yihiin bulshaweynta Galmudug looga soo saar lahayd deegaanada Galmudug Abdi Jamaal Macalin Axmed Kalsan TV Dhuusamareeb